dadkani barakacayaasha ee ku nool xaafadda Istanbul ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen baahiyaha aasaasiga ee nolosha. Barakacayaashan ayaan haysan hoy ka celiya qabowga iyo falaadhaha qorraxda. Ka horeysa waxaan ku leeyahay cunto la'aan, hoy la'aan, maxaan ku leeyahay hadii loo sameyn lahaa suuli oo kale, waxaan ku leeyahay ma laha barada ay degan yihiin oo looga sameeyo. Waa taantii Soomaa, ma haystaan dalka dhiga dhaqtar. ما هستن هذا لك دقو دمر كأور كراه كله إن محن كده هذا حنانة أكله يو إسكولو عروت أكله وحبرشة إسكولو ملعامضة مدن أكله ما هستن كران هذي اللي قتقوا يا حبة دير بعيان لو يتهل كان لاقا فري حبة دنا وحن كده ده عقبت كلي ويا أنا وحن كده ما وحوش يد ما وضع ما يستر ما كرتوا ما قرتها مركا وحن دوني نأون الدولة وقبع هن هاي دولة شرعي iyo xismiga naga mudan in anaguna shacab koodinahay anagoo ah Soomaalilander waxaanu doonaynaa anagoo ah danyar in la caawiyo oo dawladdu aanay indhaha naga qarsan oo indhaha nagu soo eegto waxaanu nahay anagu masaakiintii Istanbul fadhiday wareena warxadde meeshiisa fadhiday waanu aad iyo aad baan u leednahay hooy malihin hoger malihin hanti malihin marka bar malihin bayd malihin suuli malihin biyo malihin baad malihin dadka halka fadhiyay ku bashaayeen cidna war ka haysan baan u nahay waanu kala jecnaa waliba anigu weyn la hadlay oo bisigtaan ka jaban sideetan jir baan raqabaan marka dabadeed macaluul iyo biyo la'aan iyo baad la'aan iyo hoy la'aan iyo bar la'aan iyo dhaxan waxba darxuma waxba igama dhina dawladda sharafta la codsanayna inay wax noo keenaan xaabo xaabo wax ku shidana anagoo magaalada joogna waxa ma haysano dhuxul baan weynay bustayalaan وحلان بلان قات بعلي وحن كور درانيو عرور بيلان عرورتي بلان بلا شم بقول أوقف بان شم بقول أوقف بان هاي هل قاسان كو ترانيونا نوان كو بابا اينا وحبا ما هيسانو ما سالي بان ولاقنا وحن كور سوقا نسو دور سنة وكا وحلالي وحن هيسانا مجتا برادا يدينا ويدك هاركيا مكا دولة شرفتا وحن كو عدسانا اينا اينا سيد اخسان نوسو قاران عرورتي دوحو ما براتان كورو نو تبيهين waxbarashada waxaan ku bixinay waan weynay carruurta sibahan aniga waa kala kaan waa agoon qaar waa agoon qaar waxaan ku dheebood u ka tagay anaa la balan balan qoysahan waxlaale waxaan hayaa ma jirto geesta kalena barakacayaashan ayaa sheegay in aanay haysan suuli ama musqulo ay ku gutaan xaajadooda waxaanay maayirka caasimadda Hargeysa ka codsadeen inuu fuliyo ballanqaadkii uu hore u sameeyay ka hor intii aanu xilka qabsan waxay noqotay Cabdullaahi Sooteelko maxaan ku dhahdaa dawladda hoose maayarka ayay noqotay isaga anaga soo saarnay waxaanu doonaynaa inaannu indhaha naga jeedinin inuu si caqabada ama si dadnimo ama si dawladnimo ama si ixtiraam leh inuu indhaha noogu soo eego ballan buu noola galay wuxuu yidhi maalintii doonayay doorashada maanta madaxweynaha lagu soo baxayay halkaas uu noogu yimi wuxuu nagu yidhi anaa idin imanaya meel aad leedihiin maalinta doorashada aanu ku soo baxno ayaan idin geynayaa ya oo igu walaahi buu yidhi weli alaan waxba kama hayno ya ballan ayuu nala galay beena waxaanu rabnaa ballan beena ayuu nala galay waxaanu rabnaa inuu ballanka oofiyo waxaanu ku codsanaynaa dawladda iyada ilaahay horti inay maxmuuna la soo gaadhaan baadna la soo gaadhaan oy biyana la soo gaadhaan baadna la soo gaadhaan oy hantina la soo gaadhaan ayaanu ku codsanaynaa dawladda iyada kaamka barakacayaasha Istanbul ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ku nool in ka badan 600 oo qoys oo la daalaa dhacaya duruufaha nolosha ee adag. Suhayb Shafeen Maxamed Star TV Hargeysa.